وزير كوزارة حنا نضو حولها يهرب من الترمية كجمهورية سومال لانس عيسول محمد وصاغ سفر شقوقي من مجال دؤود وين يحرط قبل قضاة مرير أي حركة كشري اسمي يا عصوة يدل دوسي دقمة دؤود وين كوك الرسيع سبتال هجودة مجال دأس كم إذا مشاريع أي مدون كيوت بيسيد دولة دوسي كهير قليل نسي دقيقة نضو قبل قضاة مرير وعصيد أكله وسير كساقر مري مشاريع كلا دون أكسر حتى جودة مجال دؤود وين وصاغ كهير قليل دولة دوسي waxaana madashii xadhikajarka ee mashaariicdan ka warbixiyey duqa degmada oo adweynay ibraahim kaasaar rooble iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose cabdihani caagani waxaynu halkan taaka xadhig ka jari doonnaa hoolkan oo dowladda hoose dhistay iyo xafiiskan agaasimaha isla markaana waxay kaloo aynu halkan ku wareejin doonnaa qalabka hooyada uurka leh logu talagalay in xilliga dhalmada lagu tijaabiyo ilmaha ku jira

baahi weyn bu qabay cusbitaalku dhismahan ay dowlada hoose fulisay iminkana xiligii la dhagaxdigay iyo xiligu dhammaadayna waxaysu jiree waxyaloo kooban alxamdullahi bicaalamiinmaanta taasoowaalagu aeeg bulshadiibaa loogu adeegayaa watar soo kordhay w engua wxanaha mas-uuliintii hawsha fulisay kuma ammaanino waa shaqadayadii waana tii dnaloo doortay waxaa kaloo saaka aanu dhagax dhigaynaa iskuulkii farsamada gacanta oo isaguna shaqadiisii bilaabantay waxaa kaloo iyaguna anu kule waka qabasaaka oaanu yaguna tagaynaa boodhanka oan mark horna banaynay oo garanwaagii anu ka cilibiatka xanay saakana albaabo aanu geynn ku wareejino akalooji qalab caafimaad ooa ku wareejinno cusbitaalka oo kii hooyadii dhalaanka lagu eegaya rooyada rkale waxaasoodham waa mashaarii jirta waxaa kaloo isaga laftiisansaaka bilaabdhagaxdhigaynaa mastr baleynkii magaalada oo saaka isaguna bilaabmay waxa aad yo aada farxad noogu ah isagoo wasiirkii gobolka nala jooga oo kormeer u socda in waxaasoomashaariia qaarna dhagdigoqaaraa jioainaado agu aanoo aalinsamasi aaugu baanayn waxaanu leeny wasiir dee wixii hore aanu qabannayna qabannay waxaa iminka annu gacanta ku haynana nagala qayb qaado hadday xaka jartay iyo hadday dhagaxdhigtayba waxqayba dambena way noo hadheer oo iyo isla toddobaadkan gudihiisa aanu doonan hddii ilaahay ka dhigin aan dhagax dhigno geestooda waxaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin dhismayaashan ay dowladda hoose ku kordhisay cisbitaalka guud ee magaalada odweyne isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka dadmareed maxamed ibraahim raage iyo agaasimaha cisbitaalkaas cabdiraxiin maxamed axmed bisu tahay bisiabaadwaxay dhammaynoo farxad ah inaynu dhismahan aynu xaiga ka jarayno maanta uu yahay maalint dhismihii muddo sanad ka hore la dhagax dhigay maantana aynu joogno xadigkajarkiisii runtii dhismahan waa dhisma marka hore baahidiisu ka timi cusbitaalka oo aanu baahi aanu sheeganay golaha deegaanka iyo duqa aanu soo gudbinay oo islamarkiiba nulaga soo jawaabay ayuu ahaa dhismihiisuna boqolkiiba boqol noo fulay baahi aad iyo aad u ballaadrhan ayuu cusbitaalku u qabay dhismayaashan oo kale iyadoo ah laba waadh oo midna aan ku isticmaalayno amartiisaga midna bediyaatiriga caruurtaaanu dhigayno iyo xafiiskii agaasimaha oo aan horx u jirin runtii marka koowaad aad baan ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo duqooda oo arrinkaa noo fuliyey sidoo kalena waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo islamarkii dhismuhu noo dhammaadaybaa qalabayntiisii labada waadh iyo xafiiskaba markiiba noo keenay ooan ku qalabaysan y runtiina imika labada waaba baahidaanu qabna waxaa ka garan kartaa ma aanaan la sugin xadrig jar iyo xalfad wuu noo shaqayn labada waad beeshinadiiba iminka nugu jira oo noo yaalla oo runtii wuu shaqeylabada waaba mbeehinadu gudahay ku jiraan aad baanaanuga mahad celinna baahidaa runtii jirtay ee laga jawaabay markii dowladda hoose sidaa uu agaasimaa cusbitaalku sheegay ay xaiga ka jartay dhiska ay dhammaysay waxaa intaan xariggiiba laga jarin si dhoqsaa uga soo jawaabtay wasaaradii horumarinta caafimaadka waika horumarinta caafimaadka wasiirkuxigeenka iyo agaasimaha guud oo halkauga mahad celinayo b sade maalmood ka hor waxaanu hargeyse kasoo rarnay dhammaan qalabkii iyo eqmentgii sariirihii matralkii dhammaan ay u baahnayeen waararka cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka oodweyne sidaakolel war socotaan waxaa kale oo wasaaraddu ay hir gelisay in laabkii dhakhtarka ainoo dhistay o inoo dhammaaday sidoo kale farmasiigii oo lagu sameeyey dib uhabayn oo isagana aada kolley